danka kale najaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafada Streatham ee koonfurta magaalada London ayaa iyagana ku dukaday masjid weyn oo ku yaala xaafada Streatham waxana ka qayb galay wariyaha Maxamed Cabdi Cali Daacad oo warbixintan inooga soo diyaariyay ciid wanaagsan kullu caam oo antum biqeer ayadoo maanta ay ku aadan tahay maalinta ugu horeysa Ciidul Fitri ayaa boqolaal qof oo muslimiin ay ku jiraan Soomaalida ku nool koonfur galbeed magaalada London waxay isku soo baxeen masjidka weyn ee ku yaala xaafada Streatham si ay u ogaan salaada ciida waxa ay suurta gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed isla markaana wax ka weydiiyo sida ay u arkaan farxadda maanta ciida ay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Daahir Cabdulla Socdaal kullu caam waa antum bikhayr ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay dunida ka joogaan gaar ahaan Soomaalida waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda qaraabadeyda caruurteyda waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda inta ay taqaano waxaan leeyahay ciid wanaagsan magacaygu waa Qaasim Cilmi Shiiqow waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta qaasatan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan halkan kaloo ka salaamayaa familkayga hooyaday walaalahay waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloo halkan ka salaamayaa TV-ga caalamiga Royal TV oo maaragta mar walba mujtamaac Soomaaliyeed u haya hol fiican waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarak magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Ibraahim waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan kullu caam wa antum bikhayr waxaan ahay Urqiyaadan Maxamuud waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa dadka Soomaali ku nool eeladeena dadkeen eeladeena dadka aan salaamayaa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr magacayga Naciima Maxamed waxaan halkan uga hambalyeenaa kullu muslimiinta ciid wanaagsan كل عام وأنت بخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أقول أحمد عيقة فادومة محمود محمد شيغو وحن كسلامة يا أمد إسلامكو مهل على الماشي جوغان السلام عليكم عيد مبارك عيد مبارك رويال تي في أن محمد عبد علي وما سنت دين مادام أنا أقصو بوقتين صوت لندن إسلاميك سنتا أنا أقول كفا إذا سنة فرصة دان قاليقة وحاربا سلات سلانينا أدر عيد الفتح أوغيت أمد المسلمين تميل والب إي جوغان قارهان أمد الصوماليات qaasatan familkayga oo ugu horeysiinay hooyaday Zainab Warsame ayayday Madina Siyaad Abtigay Ismaan Warsame dhamaan xaaskayga dhamaan walaalahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Gacal Maxamuud Suuley aan ummada Soomaaliyeed dhamaan wa salaamaya Royal TV waxa aad ugu mahadcelinaya barnaamijkan ciida oo noo sameeyay qaasatan Maxamed Cabdi qaas ahaan waxa salaamayaa waalidkay meel walba ay ku nool yihiin iyo dhammaan asxaabta jeneraal Daawud meel walba ay joogaan ciid mubaarak ciid mubaarak bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa waa Cabdullaahi Cumar Maxamuud Gaagaale waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidda fadriga awgeed ee familkayga iyo Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan ciid u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloo ciid u dirayaa telefishinka Royal TV waxaan salaamayaa oo aan ciid wanaagsan leeyahay ummada Soomaaliyeed dhamaan qaasatan ummada Soomaalida ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan si qaas waxaan u salaamaa qoyskayga dhamaan hooyada macaan raaxa safar caabe maxamuud abooto iyo dhamaan in Alle iyo inta taqaano kulliga waa idin salaamaa ciid wanaagsan idin laan magay aniga oo ah magacayga Axmed Nuur Cadow Geedi waxa halkan salaam hambali bogaadin la u soo diray ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan assalamu alaykum my name is Iqra I live in England I want to say Eid Mubarak to all the people in Somalia my name is Munna Abdullah Muhammad Farah and I want to say hello to my dad Eid wanaagsan ina qof kasta oo muslimiinta Soomaaliya jooga ina salaama raba Eid wanaagsan dhammaan muslimiinta ugu dambeyntiina dadweynahan ayaa waxa ka muuqday farxad aad u badan isla markaana waxay isku marxabadinayeen farxadda ciida محمد عبد علي وركه رويال تي في ستريتهام